ciidamada ka tirsan dawladda Soomaaliya ayaa la wareegay deegaanka Gamboole oo qiyaastii 50 kilometir dhanka galbeed ka xiga magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Sida Star TV ay warka u helayso, ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee loo yaqaan Danab ayaa saaka gudaha u galay deegaankaas oo ka mid ah deegaanada Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen, kadib markii ay isaga baxeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ogaaday in ciidamada Danab ay ku soo wajahan yihiin Gamboole iyo deegaanada ku xeeran. Dadka degan Gamboole ayaa sheegay in ay jiro wax dagaal ah oo ka dhex dhacay deegaanka, maadaama ay Al-Shabaab isaga baxeen ka hor inta ay ciidanka dowladda aysan soo gaarin Gamboole. Gamboole ayaa Al-Shabaab waxa ay u ahayd goob istaraatiiji ah, isla markaana waxa ay ku lahaayeen saldhigi iyo maxkamad weyn oo dacwada dadka u kala qaada oo ku nool Jowhar iyo deegaanada ku xeeran. Barkanimadii maanta, ciidamada Danab ee Gamboole gale ay dib ugu soo baxeen. Mas-uuliyiinta maamul goboleedka Hirshabeelle oo xiriir kala duwan aan la sameeyey ayaa ka gaabsaday ka hadalka howlgalka ciidanka ay komandoska Danab ay ka sameeyeen degmada Gamboole ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarka Gamboole ay ku soo beegmaya xilli maalmihii lasoo dhaafay, Al-Shabaab weerar ay ka geysteen waddada u dhexaysa degmooyinka Balcad iyo Jowhar oo tiro dhowr jeer ah, weerar dabagal ah ay ka geysteen oo lagu dilay askari ka tirsan dowladda iyo kuwa amniga gaadiid in lagu gubay. Liban Cabdulle Maxamed, Liban Lakiman, Star TV, Jowhar.